dad muslima oo soo hayaamay tuugurba ku dhex jira tuugo cid maamulo oo qabareysana la arag muslimku waxa sanay inay banaysteen qashayna reeg galmudugna waa u sheegnay inay ka qabtaan iyadoo in muddo haba dhibaato ay ka dhex taagneyd xoolo dhaqatada kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Puntland iyo galmudug ayaa waxaa xilligan jira xoolo dhaqato ka baxay maamulka galmudug kuna hayaa mid deegaanada roobabka ay ka daayeen ee Puntland shacabka ku barakacay deegaanada Puntland ayaa dalbaday in laga qabto dad ay sheegeen inay yihiin kuwa aan la aqoon halka ay ka yimaadeen dhibaatana ay u geystaan xoolaha ay dhaqdaan qaar ka mid ah shacabka oo ku hubaysan qoryaha noociisa kala duwan ayaa sheegay inay iska qabanayaan dad ay ku sheegeen tuugo dhacda xoolaha waxaaba Puntland noqon kara ama waxa kale ah galmudug noqon kara cidii mushaar qaadato shaati tuutaasiyeed anagu shaati tuuta ma qaadanay midkaas kartoonka u jeeda caalamku in laga jeeda qaata waa shaati shacab weyn waxaan soo dhaweynayaa 4,100 ama Puntland haa ama galmudug haa ama dowladda federaalka haa cidii shacabka amnigeeda sugta waa 4,100 mar kasta xoojinayna oo nabadgelyo hadda maanta waxa jooga rag reer Puntland ha jooga iyagaana matala dowladda Soomaaliya iyaga ah saacadan laga bilaabo cid kale oo la tartami ka dhama jidho maadaama waa ka qayb qaadan lahaadeen hadday ay jidho way ka qayb qaadan lahaadeen wax badan baa maamulo yaryar oo meelahan laga sheegay ugu baaqnay inay ka qayb qaataan dadkii beesha galmudug kasoo guuray waa joogaan xoolo kaba ay celin dad yaro mooryaan dadka xooliisa qashay deriska kaba ay celin waa ugu baaq ka qabtaanid waxaa moodaa wiilasha yarka madhax xoogaa yaro canshuur inay la kala tuuranay markay geel muslimka ay kaarxay geeyaan waxaan ka codsanaynaa dadka reer galmudug inay ka qabtaan xoolahaas saarugu haysto oo ummadda halkaa kasoo guudhaya dibna waa u mahadsan yihiin haddana aan iyasa naga harin baan leenahay oo meeshaas maanta oonkay dhibaatadu ku jidho ceel iyo cashin midna kama gaarno maamulkan dur hoos joognaa qabiilada hoos joognaa waxaan hoos joognaa hay'adda biyaha keentay iyo intii kasoo shaqaysay baan hoos joognaa nabadana awal baan anagu qaadanamo isbarnana waa naga daac sidaan u leenaa nimankaasi waxba noo qaban mahayaa Zikriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.